waxay dhahdeen sawirkaaga ha ii soo dhiibin, niyadda ayaan ka aqoonsanayaa, niyadda ayuu sawirkaaga igu jiraa. Markii boosteejada la imaadeyne waad ii garab martee, tiina ayaad hore u aadaa adiga. Adiga balanta waxay ahayd niyadda inaan iska aqoonsano labadeeda, anigana waad ii garab martee, tiina ayaad isku dhiibtay adiga. Quruxdeeda ayaad ku indhasra caaday, runta ayaana waxay tahay sideedaba. Ragga waxay dunidu jecel yihiin gabdhaha gabadha ugu qurux, tiinana aad ayay u qurux badan tahay. Sidaas ayaad adigana ku raacday. Qabtii quruxda badneed Raaj, tiina ayay noqotay. Take the bottle, I'll just go take it.